wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ayaa baaritaanka 24 saacadood ee u dambeeyay sameeyay inay baadhay 65 qof 25 qof ayaa laga helay cudurka COVID-19 23 qof Soomaaliland ah halka 2 qofna ay u dhasheen wadanka Pakistan 12 qof oo rag ah iyo waliba 13 qof oo dumar ah ayaa lagu sheegay in laga helay maanta cudurka daada dadkani ayaa u dhaxeysa hal sano jir ilaa iyo daada 80 jir hadaba waa kan madaxa xidhiidhka dadweynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Hussein Maxamed Yuusuf oo bulshada la wadaagaya warbixin maalmeedka xanuunka COVID-19 xaaladii ugu dambeysay 48 saacadood ee ugu dambeeyay xaaladda cudurkan COVID ee dunida maanta ka wada jira waa koow hadii aan ku bilaabo tiradii guud ee cudurka laga bilaabay laga baaray 24 saacadood ee u dambeeyay waxay ahaayeen 56 qof inta laga helay cudurku marka la eego 56 ka qof waa 25 qof ayaa laga helay oo positive noqotay hadaba 25 ka cudurka laga helay 12 waa rag 13 waa dumar meelaha ay ku kala nool yihiin waxa weeye 24 waa reer Hargeysa qofna waa Berbera hadii aynu eegno dhalashadooda aynu isla eegno waxa weeye 23 ayaa reer Soomaaliland labana waa Pakistan hadii aan ka sheekeyno da'ahooda eber ilaa 9 waa hal qof 10 ilaa 19 waxa weeye waa 4 qof 26 iyo 29 waa 7 qof 31 iyo 30 waa 3 qof 40 iyo 94 waa 2 qof 50 iyo 90 waa 2 qof 60 ilaa 96 waa 4 qof 70 iyo 97 waa 1 qof 80 ilaa 98 waa 1 qof dowladu dadka waa kala inta wax dhimasho ah maanta ilaahay inoo ma keenin oo 48 saacadood u dambeysay ma ay dhicin wax dhimasho ah oo cudurka lala xiriiriyay laakiin tirada guud ee u dhimatay cudurka tirada guud ee ilaa hadda u dhimatay cudurku waxa weeye 504 ila maraha tiradaasi inay sax tahay sababtoo ah shalay aad bay uga yarayd intaa cidina ma dhiman waxa kale oo jirta tirada karantiinka ku jirta waa 72 qof tirada laga saaray meesha dadka lagu daweeyo waxa weeye waa 3 qof tirada guud ee cudurka ka bogsatay waa 48 qof marka 48 saacadood ee u dambeysay wax dhimasho lama soo sheegin waxaad u qaadanaysaan tiishale aan siiyay qoladani tiro badan ay meesha ku soo qoreen saxna ma ahayn tirada guud guud ahaan laga eegay ee la taskariyay cudurka laga eegay marka la isku wada geeyay dadkii laga eegay waa 2017 qof call centerka ama meeshan telefoonka loo soo diro 7487 baa la soo hadlay 24 saacadood ee u dambeeyay goobaha wadanka laga soo galo waxaa soo galay 1670 qof